xogayaha xanaanada iyo kalluumaysiga ee xisbiga mucaaradka waddani cali caantar oo raisi siiniyey telefishinka sab ayaa ka hadlay go'aankay dowladda waddankaasi sacuudigu ka soo saartay xoolaha xajka loo dhoofiyey ee la xidhiidha in waraaq dhanka caafimaadka laga soo qaato soomaaliya iyo jawaabta ka soo yeedhay xukuumadda somalilan waxaanu tilmaamay in xisbi ahaan ay aaminsan yihiin in waraaq ka timaada soomaaliya aanay ku dhoofi karin xoolaha somalilan balse ay walaac ka qaban go'aankaay xukuumadda somalilan hore uga qaadatay arrintaasi inay ka noqoto go'aan wanaagsan bay gaadhay xukuumaddu go'aankaas oo ay ka yeeleen nimankii tujaarta ahaa ee xoolaha rari jiray ee qaadan jiray iyaguna way la qaateen waxaana yidhaahdeen warqadda kootada loogu xidhaayo cid ka mida somalilan oo shaqhsiyaada waanu diinno way dadafeeyeen waxaanu aada iyo aada ugu hambalaynayaa dowladdu sida ay yeeshay waxaan u hambalyanayaa oo kale nimanka tushaarta ahaa iyaguna ogolaaday ee kambaniyada ah inaynay warqaddaa ku rarin marnaba sidaa daraaddeed waxaan qabaa arrinkiina a qabtaan baan idinla qabaa laakiin waxaanu ka baqa qabnaa in la daba furo arrinkaas oo ay xukuumaddu daba furto oo ay tidhaahdo haddana waa la ogolaaday taasoo ceeb inagu noqonaysa marka waxa weeye wax kastaaba ha dhacaane go'aankaa ay qaadatay xukuumaddu waa inay ku adkaysataa oo aada iyo aada ugu adkaysa dhakhtar somalilanda ayaa saxiixi jiray iminkana waxa weeye inay carab keensadaan inay dad soo kala kiraystaan waa la boobayaa dalka dalka wax loo boobaya anagu garan mayno waxa ugu daran tujaarta iyo xukuumadda oo dad u xidhaaya meel walba waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta hadday xukuumaddii garatay inay diiddo kootahii oo ay kootihii ka noqoto oo ay tidhahdo haddaan neefbaxayn waxa weeye ama warqad hanoo ogolaadeen sacuudigu ay leeyihiin warqadihiina ku soo baxa health certificate-ka somalilan baanu ogolnay haddaanay ogolayn waxa weeye in la joojiya waa mid waajiba galaangal yeelanno wasaaraddeena arrimaha dabaddu ay shaqayso inaynu ka sii feejignaano inaynu u tagnay ahayd sacuudiga inaynu la kaashanno imaaraadkan aynu siinay saldhiga iyo maxaa ahayd ee dekedaba inaynu wixiina soo dhammaysanno inaynu fadhino un maaha waayo shakhsiyaad ka mid a waa kuwa kootada soo qaatay iyaguba intaa ay kuwaasi sameeyeen dowladdu may samayn kari waayeen ee way hagratay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.